subax wanaagsan saaxiibyal meel ka soo joogtaan u diyaar garoobo warkeena subaxnimo inaad ka daawataan channelkeena YouTube ka sirta wararka waana subaxnimo qamiis ah taariikhdu ay ku beegantahay saaxiibyal 18ka bisha November sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn ee warkeena subaxnimaad ku daawadoontaan waxa qayb ka noqon doona maxaa ka soo kordhay kulamada qarsoodiga ra'iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne Qorqor ugu soconaya magaalada Dhuuso Mareeb kulamadaasi waxa ka soo kordhayeen eegi doona sidoo kale maxaa natiijada ilaa hadda laga ogaaday kulamada Saciidani iyo sidoo kale Axmed Madobe ee wali ugu soconayo magaalada Garoowe caasimadda Puntland macluumaad ku saabsan arintan iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa idin soo gudbin doona Shiriif Sheekh Axmed oo liisa doorashada xawaare sare ku socda ee beesha caalamka u bandhigay laba arin ciidamada ka soo goostay Soomaaliland oo ku soo biiray Puntland khilaaf oo ka taagan halka lagu tooganayo ciidanka AMISOM ee dadka shacabka ku laayay deegaanka Galween ee Shabeellaha Hoose Al-Shabaab si la yaab leh ayay gurigiisa Muqdisho ugala baxeen sarkaal ka soo goostay kooxdaasi maxay yihiin ciidamada xalay la sheegay in laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Muqdisho oo macluumaad laga helay ee dawladda Soomaaliya oo qorsheynaysa in dalka ay ku soo celiso xubno ka mid ah kooxda Daacish qodobadan ay kuba kala miimayaan ku soo qaadan doona idaacaddeena subaxnimo qayb ka noqo saaxiibada ku xiri channelkeena subscribe noo dhigan balalkana taabo si ay kugu soo dhacaan saaxiibyal macluumaadka warbixinadeena subaxnimo soo dhawaada maxaa ka soo kordhay dhaqdhaqaaqa ra'iisul wasaare Roble uu ka wado magaalada Dhuuso Mareeb caasimadda Galmudug wararkii ugu dambeeyay magaalada Dhuuso Mareeb caasimadda Galmudug naga soo gaaraya sheegaya in ra'iisul wasaare Roble halkaas uu ka wado dhaqdhaqaaqii siyaasadeed iyo kulamo xoog leh oo u dhaxaya isaga iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor xogtu waxay sheegaysaa Qorqor iyo Roble ay ka wada arrinsadeen arrimo ku saabsan shakhsiyaadka la soo saaray liiska xildhibaanada aqalka sare ee golaha hoose xogta sidoo kale waxay inta ay ku dareysaa in maalinta Sabtida soo socota ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Qorqor bay ku heshiiyeen in ilaa 10 kursi lagu doorto Dhuuso Mareeb lana soo saaro liis magacyo qoran oo rabo ra'iisul wasaaruhu inay ka yimaadaan dhanka Galmudug dhinaca kale ee wareejiyay ku dhidho xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa channelkeena sirta wararka u sheegay ra'iisul wasaare Roble madaxweyne Qorqor ay ku heshiiyeen inay soo saaraan xildhibaano ugu dambeyn la ogaan karo codadkooda halkii aadi karaan oo gorgortan siyaasadeed lagu gali karo Qorqor iyo Roble ayaa la sheegay in sanadkan ay ka go'an tahay sida beeshooda u heli lahayd kursiga xildhibaannimo ee baarlamaanka federaal waa sida beeshooda u heli lahayd kuraasta ugu sareysa dalka garan kursiga madaxweynaha ama kan ra'iisul wasaaraha haddii ay ku guuldareystaan kan madaxweynaha waa inay helaan kan gudoomiyaha waa kan ra'iisul wasaaraha si ra'iisul wasaaraha loo helana waa in la helaa codad badan oo xildhibaano ay ku gurgurtami karaan ayuu yiri mid ka mid ah dadka ku dhudhow madaxtooyada Galmudug oo xogta nala wadaagay ra'iisul wasaare Roble uu jeedka ugu weyn Dhuuso Mareeb ugu hoyday xalay iyo waliba sidoo kale labadii maalin ugu dambeysay uu joogay ayaa lagu qeexaa inay tahay sidii gurgurtan siyaasadeed uu la gali lahaa madaxweyne Qorqor inuu sheegi lahaa in muhiim ay u tahay sanadkan sida beesha Habargidir ay u heli lahayd kuraasta ugu sareysa dalka in Habargidir ay hesho kuraasta sare dalka waxa ugu dambeysay dawladdii carta 2003 waa 2001 markaas oo Cabdiqaasim Salaad Xasan 2000 doorasho ka dhacday Jabuuti ku soo baxay oo beesha Habargidir ka soo jeeday Cabdiqaasim kadib beesha Habargidir ma aysan arag hoggaanka ugu sareeya dalka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare marka laga reebo Roble oo dhamaadka xukuumadda farmaajo loo magacaabay xilkan waxaa la sheegay in labada dhinac ay isku fahmeen in sanadkan ay gurgurtan xoog leh aysan ka gelin siday u heli lahaayeen kuraasta ugu sareysa dalka heshiiska u dhaxaya Qorqor iyo Roble ayaa la sheegay in dhaawac uu ku noqon karo qorshaha madaxweyne farmaajo si kale hadda loo dhigo farmaajo waxay u noqon kartaa fursad kale weyn maadaama labada nin ay heshiiyeen oo kula gurgurtamay in ra'iisul wasaaraha la siin doono Roble ama Qorqor midkay rabaan asagana in la dhiso ay kala shaqeeyaan sida ay xogta ku helino ra'iisul wasaaruhu waxa uu hayaa hoggaanka doorashada wuxuuna maamulayaa kuraasta gobolada waqooyi halka madaxweyne Qorqorna uu gacanta ku hayo kuraasta ka imaanaya gobolka Mudug iyo Galgaduud oo marka la isku daro qiyaastooda gaaraya 37 kursi dhinaca kale leh ee Dani iyo Axmed Madobe maxaa ka soo kordhay kulamada garab ugu soconaya an eego hadal heen xoog leh ayaa markale ka dhalatay suurtagal ahaanshaha in ay dib
ومدوبان لبضة لنع سيدو كلان وحي هذا لهين حوق لكرة لاتي مدوود أحمد مدوبي سيدو كلان مدحواني الداني وحي كبدلي كرتو تاقيرد فرماتشو هيلي كرم وحالا شاقي مدحواني فرماتشو إن فرصد وين وطا هادي سعيد دانو اسكسو شرحو ما دام الداني لغي هابو إنو وايو انت بدن عددك بيلاها هويو إسان تاقيرين سادرتي نع سعيد عبد الله الدنيا يالا شاقي أحمد مدوبي وصو بندق عركتدعا إنو كتنا زل الله انك كرسيقا مدحوينها لكن ورسدو كرسيقا رئيس الوزارها ونو ورادي وقف عصاقا ورابو أما قف اللبضو بأي وطان سي حكومة دا صوصع تا أي دور في عنكو ياشان وحاوركو إشيغيان إن مدحوين أحمد مدوبي وكوق انعيارينتا لكن لاي حد مدحوين سعيد عبد الله الدني أو إن حنتو من لاذا هاي أركتدا لحريرتا إن وكتنا زل أولوليسا دور شدب حكتو وحاينتا يكود رئيسا المدحوين سعيد عبد الله الدني وصو بندقاي أحمد مدوبي إن وهوبيو oo hubiyo waliba dadka uu soo saarayo kuraasta magaalada Kismaayo waxa ka imaanaysa 72 kursi 16 kursi garbahaare ayay taala in la hubiyo dhamaama dadka ku soo baxaya kuraastaasi si Saciidan iyo codadka ugu helo Saciidan ayaa la sheegay inuu rabo xeelad farsamo iyo dhaqaale inuu adeegsado sidii ololihiisa doorashada u xoojin lahaa inkastoo Axmed Madobe la sheegay in wadamada Ethiopia Imaaraadka iyo Kenya baa la sheegay in Axmed Madobe ay soo gudbiyeen qoraal la xiriirta in Saciidan ولا وداغو او اه انو سن اسشرحين وقت يار ما داما داني يوسن هيلي كرين تاغير حوغلي داد كاس او لشيغي اما دولة داس يا لشيغي نيكس او هرجيدان مدحوين فرماجة اينا ربان نين فرماجة جيلي جيلي كرا وحين وار كان حمنا معارض كما حمنا كسو جيدا بيلاها ويه ان ساند كانين فرصد لسيوم سعيدان يا لشيغي انو سكسي جوغو مدحتو يديسا او لصو ديس دونو مركلاه شريف شيخ احمد اولوليس الدورشده حوار السريه ku socota hadaba waxaan eegayna markan shaq shariif dhaqdaqaaqiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa kordhiyay اولوليس الدورشده asaga oo markala bilaabaya nashqad uu rabo in xukunka dalka uu ku soo noqdo shir gaar ayuu la yeeshay xubno ka soo wakiilada beesha caalamka asagoo kala hadlay arimo muhiim ah oo la xiriir dirdirgelinta doorashada iyo walaaca uu qabo waxaan maanta kulan la yeeqay aalada fogaan arag aan kula qaato wakiilada beesha caalamka waxaan ka wada hadlay dirdirgelinta doorashooyinka golaha shacabka yirim waxaan la wadaagnay aragtida golaha shacabka ee musharrixiinta madaxweynaha waxaan ka wada arinsanay sidii loo soo gabagabey la doorashada waqtiga dheeraatay waxaan beesha caalamka ugu mahadcelinayaa kaalmada joogtada ah ay siinayso dadka shacabka iyo waliba dawladda Soomaaliyeed waxaan garab taaganahay dadkeena ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed asagoo wakiilada beesha caalamka u sheegay in dheeraatay doorashada waqtiga lagu talagalay wuxuu wakiilada beesha caalamka u sheegay in inta kadib aysan xubnaha mucaaradka u dul qaadan karin dib u dhac dambe ama waqti dambe oo ka sii luma doorashada Soomaaliya khilaafna wuxuu ka taagay halka lagu toogan lahaa xubno ka tirsan kooxda oo xubno ka tirsan ciidanka AMISOM oo lagu helay dambiyada ah in dad shacab ay ku dileen golween 12kii bishan maxkamad ay leedahay AMISOM ayaa xukun dil toogasho iyo xabsiba isugu dartay shan ka mid ah askarta AMISOM kuwaas oo lagu helay inay ka dambeeyeen dad lagu laayay golween Shabeellaha 17kii bishii Agoosto ee sanadkan AMISOM waxay sheegtay in dilka toogashada lagu xukumay labada askari ay ciidanka Uganda ka mid ah halka saddex kale lagu xukumay min 39 sano xabsi ah kuwa dilka toogashada lagu xukumay hadda dood culus ay ka taagan tahay dhamaan askarta la xukumay waxay ka soo jeedaan Uganda dawladda Uganda waxay soo jeesay maadaama Uganda ay ka soo jeedaan in dalkooda loo lageeyay halkaasna lagu fuliyo xukunka bilaawgii horantii 2007 ayay ciidanka Uganda soo galeen Soomaaliya kuwaas oo Al-Shabaab la dagaalamay xukunka dilka ayaa noqonaya midkii ugu horeeyay askarta AMISOM lagu rido gudaha Soomaaliya waxana ka taagan khilaaf ku saabsan halka lagu fulin doono xukunkan wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Abdulqaadir Maxamed Nuur oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay xukunka lagu rido askarta AMISOM oo ka turjumay in dalka Soomaaliya lagu fulin doono xukunkaas isna aqbali doonin in dalkooda la geeyo wasiirku waxa uu sheegay in dawladdu ay ka go'antay in askarta Uganda laba kamid ah xukunka dilka lagu fuliyo ayna goobjo ka noqdaan ehelada maalin kadib wasiirka markuu hadalkaas sheegay AMISOM ayaa ina soo saartay sabtidii qoraal ay ku sheegayso in askarta loo qaadi doono dalka Uganda halkaasna lagu fulin doono xukunka dilka toogashada waxaa socda isku dayo la doonayo in dawladda Soomaaliya ay rabto askartan gudaha Soomaaliya lagu xukumo haddii Uganda loo qaado waxa la sheegay see loo xaqiijin karaa in la dilay dooda ayaa waxay tahay haddii dawladdu ay sheegto in la dilay ragana la sii daayo sidee lagu ogaan karaa dawladda Uganda ayaa gaashaanka u daruurtay dalabka dawladda Soomaaliya sida ila xaqiiqaal ay noo sheegeen Uganda waxay sheegtay in diiday oo ay ku adkeysanayso in askartida loo soo qaado Soomaali laga soo qaado lana geeyo dalkaas Uganda halkaasna lagu fulinayo dawladdan waxay diidantahay in Uganda loo qaado waxayna rabtaa in dadkani lagu toogto gudaha Muqdisho
لين عكل المحيين عيد ما لقصد الجيب قران كده ديار ضاحي مقدشة وحا حلي فيت كيه مقال ده عاصمة ده مقدشة كسر دكتي عيد ما كتر سكوا بوليس كأي هالقل كميدو غافريكا الصومالي يا كسر على ودن كجانا سيدا وقال جانا كنا صرت ورك عيد ما ده يا تريد الجاري سيلا يبقول طبعا سيدا عسكري وحنا ذلك الجيب دونا سيدا وقرشو يا لما تكسرنا تكن وحنا قيب كنا قن دونا عيد ما ده بوليس كا إلى لين دونا جابها دروشين كم سيدا كلا عيدا كان يا قيب كقعدن دونا سجود أمي goobaha doorashooyinka oo dhawaan ka dhici doona gobolada dalka ciidanka ka socda booliska amniga ayaa magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay taliska booliska amniga waxaana la sheegay in la dejiyay qayb ka mid ah xerada ciidanka amniga xalane ciidamadan ayaa waxay si toos ah ugu biiri doonaan 47 askari oo hore Soomaaliya u joogeen oo booliska oo dalkaasi gani ay leedahay dhinaca kale taliyaha booliska amniga ayaa munaasabada soo dhaweynta ciidamadan sheegay in ciidamadan ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga iyo xasiloonida si kastaba waxa Soomaaliya ku soo gurey ciidamada booliska oo ka socda dalalka Kenya, Nigeria, Sri Lanka, Uganda, Zimbabwe waxa dhamaantood la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan do sugidda xasiloonida amniga caasimada dalkaasi gani ayaana hadda ku soo biiraya ciidamada inkastoo ilaa hadda la soo bandhigay tirada cadaada ciidamadaas ay gaarayaan ugu dambeynna al-shabaab ayaa si la yaab leh guriyaha guri ku yaala Muqdisho kala baxday sarkaal sare oo kooxdaas ka mid ah kooxda al-shabaab ayaa si la yaab leh u afduubtay sarkaal hore kaga mid ah jir kooxdaas kaas oo isku soo dhiibay ciidanka dawladda kana tirsan hay'adaha amaanka sarkaalka gurigiisa lagala baxay ayaa lagu magacaabo Macalin Saciid Cabdullaahi Dimbil Sareed Jiso wuxuuna guri ku yaala degmada Daynil ee Muqdisho u deganaa koox ka tirsan al-shabaab ayaa la sheegay in gurigiisa ay ugu galeen kadibna ay maqas waa kadibna ay naqaska ku xireen oo ay wateen oo ay suuxiyeen kadibna laga riday magaalada Jilib halkaas oo lagu soo bandhigay sida uu ogaaday jeneralka nasirta wararka sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in hay'adaha amniga ee dawladda uu la shaqeynayo in dejin halkaas telefishinka qaranka ay dhawr mar ka soo muuqday asagoo wareysiyay iyo waliba falanqeyn bixinayay dawladda Soomaaliya weli maysan ka bixin wax xog ah ku saabsan sida al-shabaab ugu suurta gashay ninkan ay wateen sidoo kale kooxda al-shabaab weli maysan ka hadal afduubkan oo ay geysteen sarkaalkan hore ayuu kaga mid ahaa laakiin markii dambe ku soo biiray ciidanka dawladda laakiin hadda gacanta al-shabaab ku jira Macalin Saciid Cabdulle Sareedjo waxa uu ku dhashay magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose sanadka markuu 1986 waxbarashadiisa hoose ilaa sare ilaa jaamacadda Muqdisho uu ku soo qaatay ninkan ayaa al-shabaab ku biiray 2018kii waxa uu Muqdisho ku soo noqday bartamihii sanadkii 2016 waxa la sheegay al-shabaab inuu qaabilsanaa tiknoolajiyada ninkan al-shabaab ay soo bandhigeen ayaa ah nin hay'adaha NISA u qaabilsanaa baarista iyo macluumaadyada dheeraadka ah subax wanaagsan warbixinadana subaxnimayna halkaas ku soo koobayna qodobadan ayaa ugu waaweyn qodobadan wixii soo korna saaxiibada cadeenna duurnimayna naga xasuusina nabadgelyo